bukaanada kelyaha laga dhaqay ee isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer ayaa waxay cabasho ka muujinayaan in ay cillad soo saartay mid ka mid ah mashiimihii lagu sifeynayay kelyahooda. Waxay sheegeen in mid ka mid ah bukaanadii kelyaha laga dhaqay uu daryeelaan u geeriyooday. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waxa la yiraahdaa Maxamed Cabdullaahi Sheekh. Dadka sanadii nus la dhaqay aan ku jiraa dialysis Wajeer Referral Hospital. Dhaqdo kuma haysana meesha weygii iyo labuwiga aan soo dhaafnay waxa ay shaqo kama socon. Markaan dowladda iyo madaxda dadka la soo dirtay waxaan weydiin lahaa sa madaxweynaha baalka gobolka waxaan weydiin lahaa weerar. Haddii aad lagu dhaqahay oo 8 bil aan maanta aan lagu dhaqan jirkaada sida dareemi leh. Dhibaatadaas iyo dhibaato ka weyn aan haysata. Waxaan hadda kula hadlayaa dadka aan kaadinayna aan ku jiraa. Markaan kaadinaynin markii labuwiga hadda la dhaqin waa in la taab gareeyo kaadida la soo miiro waa cirbad lagu duro. Cirbadeeda waxay u joogtaa 10,000. Inaan 10,000 cirbada soo iibso baalkii lagu replace gareeyo baalki maxaa la proteinki jirka ka baxay ayaa loo baahan yahay. Marka dhibaatada aniga haysatana boqolaal kale haysataa kaligii maaha. Dhibka meesha ka jira waxa waaye markaan aan dhibka ayna sheeganana waxa waaye dadka madaxda meesha ka talinaya isbitaalka maamulka ay nagama dhageystaan hadal. Wixii waa la dira la dhaha Nairobi loo dirana waxay qaadanayaan wiig iyo labo wiig anagana kuma galna. Maxaa yeel wiigii loo maanan la dhaqa loo maanan haddii wayna dhaqitaanka waxa waaye waa qofka waa koolaf waa dhaca. Waaba cidda sayidba kama soo bixi karo. Dhibaatadaas meesha lagu haysata. Ladnaana dad la geyna dalan ladnaana saddex mashiin haystaan saddexdooda mashiin kuma filna dadkan. Ma qaadi karaan kulligood. Marka ayaga awoodada waaba dadaalayaan oo lacag aba kulliga ka bixisa laakiin kuma filna dadka waa ay badan yihiin. Magacayga waxa la yiraahdaa Axmed Cabdullaahi. Marka dhibka la haysto waxa waaye dadka kelyaha ka xanuunsanaanani oo isbitaalkan general lagu dhaqa intan hadda meel taagan waa inta la dhaqa inta kalena xaafadaha jiran mashiimahan waxaan u malaynaa anay waxay ugu dambeysay jimcadii. Jimcadii dadka la dhaqa hadda anay ugu dambeysay 5 qof lee la dhaqay. Meesha dhibaa ka jira. Dhibka ka jira waxa waaye mashiimaha markasta cillad ay keenaan. Ciladan kulli waa xagga biyaha laakiin wax dadaal la yiraahdo ayaa jira. Dowladda anaga meeshan waxaa jira dhaqaalaa jira isbitaalka shaqaa inay ka socotaa la rabaa inay maarata laga shaqeeyaa la rabaa oo meeshan waa meel emergency ah sida ICUs camal waaye ICU dadka waa kaan senators unitkan waa lamid waa dad oo laba habeen magay joogaan in la dhaqan rabo habeenka dambe la dhaqan rabo anigana kula hadlaa wiig laba jeer la dhaqaa mar jimcayo xali dhaqa iyo talaada weekend waa 7 days waa ogtiin weekend mar laba jeer aan joogay marna waxaan joogay kii kale 3 bil aan joogay marka xal camal laba bil aan joogaa xal ugaad waan saaxan way waqan dhanay tacbaan aan gaaray lugta maarta waan ka bararay shalay waxaan maamay x-ray dan imaaday ama dhiig ku fadhiistaan islaahay waa tagay maxaa dhahay lugta biyaha kaa u jira biyihii dhalas waa ritayn garaynayeen ma baxayeen jirkaa meel nafaas ay ka raadsanayeen meelaha joynta ay galayaan oo maaragtay oo lafaha maaragtay ka lamaan ay galayaan haddii lugta ay igu jiraan biyaha waxaa la dhahay qaybta lagu bixin karo waa dhaalis kaleh meel la miira maaha oo maaragtay cerbid la gelin biyaha laga soo miiri karan maaha marka shalay waan u tagay x-ray waan soo galay dhakhtirkan waxaan waxaa lii geliyay 8:56 markii feedback dhakhtirkan u geyn lahayd ana waa weeye ilaa 15 saac aan istaag dhex joogay anoo qandhan dhakhtar aan ugeeyay hataa waaweye dhakhtarinta hataa maarata masoo laabin mana aragin dhakhtar dhibkaan ugu badan waxaa waaye hadda la 3 bir lama dhaqan meesha kolley dadka madaxdan oo meesha jooga oo ku shaqala CEO-ga camal oo ugu imaadnay shalif waa wareysanay meesha maxaa ka jiraan dhahnay waxaa dhahay biri la keenay mashiinta ugu dambeysa maanta waa noo soo galay waxaa dhahay wax kama ka jira malaha. Magacay Cabdi Xasan Maxamed waaye waxaan ka mid ahay dadkan kelyaha laga dhaqaa meesha Wajeer kelyaha lagu dhaqay meesha dhib aadan qabnaa mashiimihii waa ay hawsan yihiin hadda maanta la 5 bir may shaqeyn dad kulli waa tabcaan waaye nin anaga nagama daxshalay u dhintay maga daalis siyaasi waaye markaan waxaan xusinaynaa maamulka dadka ay qusayso dadkii meesha madaxda ay naagu tagnay waxaan war aan ku qancanayna may dhihin gafanaha iyo dadka madaxda waxaan ku codsanaynaa dadkan in nagala bedela meeshan maamulku hayaan dad maamul aqaana mooho meeshii dadka kelyahoodi waay mashiimaha dadka kelyaha u yihiin marka dadkayna may danaynayeen wax in amar ilaahay lama celin kara laakiin dadaal wax walba way qabaan dadka ma kaadinayeen kelyaha dadka laga dhaqay kulli ma kaadiyaan
بياس مشينته وحكى ساري سكادة يا كساري قف ما يشان مال مدن كذي نجيب بكيس بقياس كتير زما مشينته صدق كذا كساريس صدق كليا لا رقم كذي يعني مركني ودب كاين انك زايد واي مشيمي ماشي عندو حنا شغينا مالها دولته وحن قوزنينا ما ملكان اسبيتال كان كو رفاني شن مال موتوس ومسخته حدنا بشان ان سو دافني سيده وا ماشي اسك علل هنيد افر ساعه دخل ان دالس كلوس بيلو تلا قال افر ساعه دالس من هنيد بشان ان سو دافني ست ساعه اي واحد لمد اي واحد مغير دالس نولوس بيلو وحي اسكو غرغارين مرك كرتاي وصدق اني مشيت بحس الربي كره دو بعد ددك بي جيركا كا ودا غلاي بيا مركي كاد دي جيركا اي كون قناي بي بي معن ايغا ما ماشان اسبيتال سايفس كما جير حتى دكتور عادي نول ما وددك حنون وحجر كليان كلي حما حنون كلاس كا قبناي دكتور خاله ما اركين لما كان مشيت قبين وحي راين ساعه لو تلقى نغ فراين قفكي ميل حنون دكتور عادي ما ديبان ديبان قبنا ماشي ايغا داي حنون اسبيتال وين نربي كنت ساي اداي انا ماشي اسم اول مرك ديب كاد زائده ماشي نو هاي صار كبر قبيس علي علي دا اسبيتال كان ديب قبنا لا لا وحان اسبيتال كان وجهر وين قيبت كليه سيدات بريلي ما دقناني هادنا ما انت والله ما دقاي نقولي دهي مركا سرير قولي انا نقولو دقا مركا دقمنا ما هاي سن حنون ها دقمنا ما هاي سن مركا ماشي نوا كود بقمنا دقال نكو ما هاي سن برزاب كيس مامولك وجير احمد علي مقتار ويري وباقين انو وحكا قبتوه لباتا دا كجرتا ايق مشي مها كليها لقو دقو waan codsan lahayn marka mishiintayni oo ku shaqeeyo mar hore nagu la dhaqay in noola hagaaji si degdeg ah hadii suurtagal ah gaafna waxaan ugu baaq lahayn inaas maamulkan meesha ka jira anaga bedel oo si degdeg ah noogu bedel weli maxay waxba nooma hayaan waa dad iska dhaqaal cunaa waxba aanan anaga noohayn noo qafno naxaan ma laha dhibaatada anaga naaysta anaga oo qafna weydiina oo ogma laha maxay qaf madax maanta meesha lagu dhaqaa sidan ma ahaateen mid ay ka kamid ah deys xanuunsada Nairobi loo qaada wajir lagu ma dhaqa anaga laakiin awooda Nairobi ku aadna meel karno waxaan codsan leenay in arinta meeshii nagu dhaqi jiray noola hagaajiyo si aan referral iyo waxba kale ugu mudanin oo noo aadi karnaa wadada aan u leenay dadka waayeel waa badan yihiin waa kontamee dad aan awoodin boqolaal ma wala awoodaan kulli marka taas aan codsan leen marka hadda latnaan waxay dhayn lix qof leen geeyinina lix qof aniga hadda lugtiidana hadda hadla lugtiidana waa tacbaan listas lixdan ku mujri xalan soo ku bari ilaa baayqaan dadki dhan waa saas ku qad dad lix waxba ka matreysa latnan dad kulli waa xanuusiin waxaan dawladda aan ka aan maad u sheegayna dadkaaneeto madaxda oo maamulka haya gaafana waa la socdaa waa og dadka maamulka haya maarta in dadkan as tarasaan agrasi oo sub county school jo oo dad oo maarta dadka safis goga jinaa no keen qofka adiga ma soo qaalamahay waxba kuuma haya safaz emergency kuuma hagaajinaya meeshan iska fadhiya oo lii waxa la weey sam fahmin meeshan dawladda jirta waxa ugu baaqaysa gafana ana waxaan ugu baaqaya dadka cilada qaba oo maarta wax laga wada leeyahay waa dadkaanid oo ma joogan oo maarta wasiirka kamida bsk kamid ma aragna oo ana dil markaan waxaan xusnayna maamulkan isbitaalka oo dadkan oo maamulku noo hayaan inaga la bedelo sidoo dhamaalaba haddii aan waydiino oo maxaa si aan dhana waxay leeyeen dharaar ilaa ma sabri waynaysin dhar ilaa ma anaga dadkii ay qaf qurdood dib asaga taaysin asaga qurdood ka soo qaadaya marka dibkaas oo badana meesha uu haysta isku soo wada duuba ma aha markii ugu horeysay oo bukaanada kaliya laga dhaqay isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer ee Cabasho ka muujiyaan ciladii soo food saarto mashiimaha kaliya sifeeyo waxa ayna dawladda ugu baaqeen in xalka madanbeysa ay ka gaarto ciladaha soo laabtay madama todobaadkii laba jeer loo sifeeyo kaliyahooda Cabdiraxmaan Muawiye RTN TV ismaamulka Wajeer Gaalisa wa ku salaam salaam rabaa awl lacagti biilki maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani inta sano ku dubray maanta dad lacag heen argaagi dhaafi macquul ma alxamdulillaah la ma hadis kale ياسر الله إذا سوعس عن أشياء هلا عادي وحوى اللون عاد كنت توسي شافتان وكان أربعة مرك حوا يدل قام بار بار فحلا نقول هاي ما كل ما هاي شيء أخبار فرح الله نقول هاي دي ترى عنا أخبار فرح الله نقول هاي يشك تاب إذا ما هو حرتوا رهان ده أخبار فرح الله كوشة وشو أو كو قوليس؟ شو
shirkadda isgaarsiinta Samtel waxay ku soo kordhisay ku shubo oo ku guuleysto macaamiil ku shubo kaarka hadalka ama internet Samtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, Bajaj lacag iyo hadiyado kale.